maraha wakaaladda dekedaha Somaliland Saciid Xasan Cabdullaahi oo aan maanta xafiiskiisa ku booqan ayaanu waxaan wax ka weydiinay markab 12kii maalmood ee u dambeeyay taagnaa haabada dekedda Berbera isla markaana sida container lagu sheegay tiradooda in ka badan 800 container kaasi oo ah nooca qaada containerada isla markaana lagu magacaabo Kota Kaya sideena in ka badan 800 container ayaa waxa uu sheegay marayuhu in markabkaasi habeenkii xalay ahaa soo xireen isla markaana hadda laga rogayo badeecadii saarnayd oo ka badan 800 container waxaanu maareeyuhu sheegay in markabkaasi uu xayirnaa deyn ay ku leedahay dekedda magaalada Berbera isla markaana lagu lahaa shirkadda Bill ee wakiilka ka yahay ganacsadaha Omar ee Somaliland waxaanu sheegay maareeyuhu markabkaasi la hadda in lagu leeyahay deyntaasi hase yeeshee markabkaasi ay u soo xireen ganacsatadii badeecadaha saaran lahaa oo cabasho badan muujiyay loona fududeynayo in badeecadahoodaasi la soo baxaan hase yeeshee maareeyuhu wuxuu sheegay in markabkaasi marka laga dhameeyo badeecadahaasi aan la saari doonin kontainerradii faaruq ahaa sidii caadada u ahayd isla markaana la dhigi doono haabada dekedda magaalada Berbera ilaa inta laga bixinayo lacagta lagu leeyahay deynta ah بسم الله الرحمن الرحيم وريد بعض ما حصلت رنتي سؤال مهمة وأيامها بس عطين مركب هو بدوين تتاجنا مدو قبل أن لبيت بناش سواء تو تاجنا أنا سد لجوز الدركسين وحويان حسابات باقي قوة شقوين كل لقب تي شركة دبيل باسيفيك انترناشنال لاين taaso laga doonayo loona sheegay markii hore inaan loo shaqeynin ilaa uu lacagta bixiyo muddada dheer ay qaadatay welina lacagtii ma bixin waxa weeye anagoo eegayna dhawaaqa ka soo yeeray ganacsatada jamhuuriyadda Soomaaliland ee u rareeyay markabkani waxaan go'aansanay dawlad ahaan inaan markabkii soo xidno dadka ganacsatada masaakiinta ah iyagu nooligoodii iyo cashuuraadkoodii ay iska bixinaya in loo rogo oo aan lagu baanish kareyn dambi aanay shaqo ku lahayn sidaa awgeed xalay 12kii habeenimo ayaan markabkii soo xidhay waad arkaysaa indhahaagad ku arkaysaa waa taa la rogayo waa cashuuranayaan alxamdulillaahi rabbil caalamiin markabkaas markuu dhamaysto ee rogitaanka la rogo lama saarayo kontainerradii faaruq ahaa waxaan dhigaynaa badda Anchorage-ka halkaas aan ku xayirnaanaya ilaa inta bixinaya lacagtii loogu shaqeeyay ee laga doonayay runtii aad baan ugu xumahay ganacsatada inay muddada ku qaadato haddana kulay marka la xajacla meesha timaado lacagtii dekedda ku shaqeynaysay hadii la waayo da waxa imanaya runtiina shirkadda Bill macaamil fara badan ayaan lahayn waxa weeye containerkii ugu muddada dheeraa container line-kii waxaanu rajaynaynaa insha Allah sida uu dhaqsaha badan inuu u soo bixiyo wixii baaqi ku ah xisaabaadkii hadii Allah uu wada la yiraa saan ku sheegayba waxa weeye tan anaga go'aansanay inaan rogno macnaheedu waxa weeye deyntii ay raacaysa markabkuna uu taagnaanayo ilaa inta lacagta bixinayo insha Allah way maray dulabii toocay markuu ka saar ka tagay ganacsatadii reer Soomaaliya ee u horreedna magaalada Berbera dib weyn ay ka mutaysteen wuxuu dib u roob ka lahayn sababta 12 cisho halka u taagnaa ma maamulka jilicsan oo go'aan baydan lahayd maxaa sababay markabkani oo la soo xidhay habeenkii xalay ayaa waxa maanta uu si caadi ah ugu rogayay badeecadii saarnay dekedda magaalada Berbera maxamed cabdullaahi soo fariistay Star TV magaalada Berbera